COVID-19 oo muddooyinkii u dambeeyay wasaaradda caafimaadka ay sheegayeen in si weyn dowladda ugu soo fidayo iyadoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ay ka duuleyso badqabka dadweynaha ayaa toobar soconaya muddo 5 casha waxay ku qabatay magaalada Lascaanood xarunta gobolka Sool toobarkan oo ka faa'iideysanaya gobolada Togdheer iyo Sool iyo sidoo kale deegaanno badan oo hoos yimaada waxna toobarkaasi furay sidaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool wuxuuna sheegay in si weyn toobarkan loogu faa'iideysto si bulshada dib loogu celiyo faa'iidada halkan ay ka qaateen. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaa halkan inooga furmaya toobar ku saabsan xanuunka COVID-19. Waxaanu halkan isugu keenay shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolada Bariga. Waxaanu runtii uu shirkani daba socday shirarkii aynu horey u soo qabanay ee COVID-19 trainings. Waxaan rabaa inaad si fiican uga faa'iideysataan. Waxaa la isugu keenay xanaanooyinka iyo cisbitaalada iyo xarumaha COVID-19 ee gobolada Bariga. Waxaa dhowaan la qaban doonaa sahan ku saabsan sidii loo sameeyay COVID-19 ku sidii uu u saameeyay Somaliland. Waxaan rabaa markaa tababaradii kala duwanaa ee lasoo qabtay uu ka duwanaan doonaa tababarkani haddii aad laydmo 3 casho oo waxaad qaadan doontaan insha Allah halkan aad ku qaadanaysaan traininka iyo 2 casho oo field training oo aad xarumaha tagaysaan insha Allah waxaan rabaa inaad si fiican uga faa'iideysataan si wacan u weelaysaan casharada halkan ku qaadanaysaan si looga faa'iideeyo bulshada waxaan rabaa haddii aad laydmo inaynu dhowaan 28-ka bisha inaynu halkan ku qabanno gobolka sahan ama assessment ku saabsan sidii uu bulshada u saameeyay COVID-19-ku sidoo kale in la ogaado bulshada nambarka uu ku dhacay COVID-19-ka tiimam ayaa halkan iman doona qaybna aad ka tihiin oo markaa assessment-ka samayn doona haddii aad laydmo markaa wasaaradda caafimaadku waxay runtii xoojinaysaa sidii xanuunkan loo eegi lahaa bulshada 90% dadka inuu ku dhacay ayaa la rajaynayaa waxyaabaha la rajaynayana waxay tahay in xanuunkani uu inoogu dhacay si ah aan calaamadihiisu muuqanayn ama asymptomatic ah in badan oo bulshada ka mid ah ayaa marka horeysiga lala dhex marayo waxay ku oranayaan aniga urtaayga tagtay aniga dhadhankayga tagay marka waxaan rajaynaynaa kolley assessment-ka soo socda ama sahankan iman doona inaynu ogaan doono nambarka uu ku dhacay bulshada marka waxaan rabaa tababarka inaan insha Allah si fiican u weelaysaan shaqaaluhu waxay ka yimaadeen gobollo kala duwan insha Allah inaad idinkuna si fiican wax u kala faa'iideysataan gobollada aad ka kala timaadeen in si fiican loo kala faa'iideysto biidnillaahi alkariim halkana insha Allah dr xasan iyo xamda ayaa tababarka inoo daadihinaya marka waa noo furayay shirka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhankooda mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee toobarkan maanta halkan ka furay ayaa sheeg faahfaahiyay toobarkan muddada soconayo iyo siyaabaha looga faa'iideysanayo u soconaa inaan wuxuu ahaa train halkan ku qabanno 3 xisho socon doona insha Allah marka 3 xisho hore waxa weeyaan theory 2 xisho dambana waa practical marka waxaan wuxuu ahaa waxa training wuxuu noqon doonaa sida COVID-19 loola tacaalo MCH-yada dadka ka shaqeeya say ula tacaali lahaayeen marka 2 qaybood bas ugu jira qaybtii case management-ka qaybta kalena waa ABC-ga qaybtii infection prevention control-ka marka aniga iyo inaan Dr. Xasan ayaan insha Allah kala qaadan doonaa Dr. Xasan case management ku idin dhigi doonaa ABC-ga aanan qaadan doona hadii la heydmo keenay un baa keena laakiin qaar kamid ayaa adduunyada dhan khatar ku ah waxa kamid ah SARS mid leedahay oo 2002
ilaa 2003 ku dhacay dalka China iyo MERS oo 2012 Saudi Arabia laga helay. COVID-19 waa nooc ka mid ah kuwa hargabka keena una waxaan loo yaqaan novel coronavirus. Maga ereyga corona waxay ka timiday crown. Muuqaalkiisa ayaa u eeg sidii crown ko kale, dusha wuxuu ku leeyahay sidii taaj ko kale ku leeyahay. That's where the word crown ama corona ay ka timiday. Corona maxaa corona lagu bixiyay markii microscope la saaray ee la eegay muuqaal ahaan, qaab ahaan, sidii taaj ko kale ayuu dusha ku leeyahay. Waa la waydii sinayna document-ki waraaqaha marka what's COVID-19? Erigan COVID-19 da halkee laga keenay corona weyn garanay crown bay ka timiday. COVID-19 waxa ka timiday corona virus disease 2019. COVID-19. Marka COVID-19 na halkaas ka timiday. Name of the virus ka nooca keenaya waa SARS-CoV-2. Marka normally source ka caadi ahaan source ka waxa la isbarbar dhigay halkan hargabka caadiga SARS oo ku dhacay China 2002-2003, MERS oo ku dhacay Saudi Arabia iyo COVID-19. Marka source ahaan common cold ka caadi ahaan halka uu ka yimaado source kiisu waa human oo bini'aadamka qofka aasaas ma isku gaarsiina. SARS ko kale wuxuu ka yimaada xayawaanada qaar oo kiifid la yiraahdo oo China markaa 2002 laga helay lottery-gi. Camels kana Saudi Arabia Mars awrta ayay ka qaadeen. COVID-19 lama garanay laamka source-kiisa. Qaar baa leh waa bisado, qaar baa leh waa feed marti batski, iska qaar baa leh duck ee la joogjoog. Laakiin halkii laga keenay waxa ahayd suuq ay ku iibiyaan inta badan xayawaanada duurjoogta aan naqaano ee aan anagu dhaqano dhan. Masaska tahay, haday feed marti tahay, ayda laftooda wax walba meel lagu qalo weeyaan. Kabartaas markii hore ka soo bilaabmay lama garanay laamka meeshii uu ka yimid. Yarkii intee jeer baa la arkaa hargabka caadiga? The whole year, every year, sanad kasta waa la arkaa hargabka caadiga. Halka SARS-ka xilligaas uu kariyay la arkay 2002-2003, MERS-kana 2012-2013 baa la arkay, COVID-19-na 2019. Bishanadu ku dhacay hargabku mar walba waa iska bedel yihiin maadaama sanadkii mar kasta la arki karo. SARS oo kale waqtiga wuxuu ku dhacay 8,000 oo qof, MERS-na wuxuu ku dhacay 2,400. Marka keeba badnaa kaabiriga hore China ku dhacay 8,000 baa badnayd. COVID-19 aamiga adduunyada xumaraya 7.2 million. Marka maalin walba maalinta ka dambeysa tiradu aad bay sii kordhaysa. Number of patients ka fatality-ga khatar intee la leeyahay? Marka hargabku khatar badan ma la waa reer. SARS ka kala khatartiisu 8,000 ee qof, boqolkiiba 9 kamid ah 9.4% wax 10% ku dhow ilaa 80 qof ku dhow ayaa ka dhintay. Khatarta dhimasho ee uu keeni karayo waa 9.4%, halka uu 2,400 oo MERS-ku kaga dhacay Saudi-ga weeyaha ku dhacay uu boqolkiiba 50% tiro ku dhow u dilay. Taamiin iskaas ka khatar badnaa, tiro yarna uu ku dhacay, dad tiro badanna uu ka laayay. COVID-19 khatartiisu 0.9 ilaa 13%. Adduunyada tiro badan buu ku dhacayaa oo adduunyada dhan buu si degdeg ah ugu faafayaa, laakiin tirada uu ka dilayo way aad bay u yartahay. Incubation period ko kale intuu qofku jirkiisa ku jirayo virusku waa 2-4 cisho. Ka sheekeynaynaa preparedness-ka iyo readiness-ka IBC-ga. Marka kuwa la sameynayo waxa la yiri sababta loo sameynayo maxay tahay? Sababta loo sameynayo waxa weeyaan preparedness-ku waa integral part, waa qayb weyn oo ka mid ah health system-ka sidii loo xoojin lahaa ayuu ka qayb qaadanayaa. Sidoo kale wuxuu critical ku yahay health emergency disaster, disaster risk management-ka, sidii loo yareyn lahaa, loo manage gareyn lahaa emergency-ga ay nagu dhacay disaster-ka. Inaad dhigwayd waxa la ABC measure risk-ka, haddii inaad dhigwayd yahay inuu nagu filnayn, waxaa laga yaabaa inuu lead gareeyo transmission key patient to patient and patient to muxuu ahaa qofkii healthcare worker-ka ahaa, iyo visitor risk-ka, iyo in ABC-ga yaraadaa wuxuu mushkilad leeyahay dadkan ka shaqeynaya facility-ga caafimaadka inay qofkan patient-ka ka qaadaan xanuunkii oo transmission-ki sii bato. Dadka visitor risk-ka oo imanaya laftarkoogu inay transmission-ki sii badiyaan iyo community-ga laftarkiisa.
The capacity yes system ka should be in place wa inu diyaar haada si loo enable karayo loo sameeyo rapid effective wax degdeg ah oo effective oo response ah xaalada emergency markay jiraan sida kan covid-ko kale sidoo kale wa in ready loo haada aggressiveness ka outbreak an de dibaatadiis wa in diyaar loo haada sidii loo joojin lahaa ama loo yareyn lahaa magacaygu waa xamdi jibriil waxaan ka socdaa wasaaradda caafimaadka waxaan u nimidnay inaan training ku qabanno maanta halkan waa training ku saabsan covid-19 ka wuxuu hore uga qabsomay magaalada Hargeysa wuxuuna socday 5 cisho marka insha Allah halkana sidoo kale wuxuu socon doonaa 5 cisho 3 cisho hore qorshuhu waxa weeyaan inaan tiiri dadka u dhigno maxaa hawana dadka MCH-yada xan ka shaqeeya iyo waxa caafimaadka kalaba kana yimiday dhamaan gobolada een sida burco iyo talaax laascaanood marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in muxuu ha sadex cisho hor u dhigno theory-ga ku saabsan covid-19 ka sidii loo manage gareen lahaa case management-kiisa iyo sida infection prevention control loo sameeyo oo ku jiro PPE-gi iyo waste management-kiiba geestooda dadkii halkan seminar-ka lagu qabeynayay ka kala yimid gobolada ayaa sheegay inay toobarkan ka faa'iideysteen dib noogu celin doonaya bulshada من الرحيم أنا يا كسرة إن مسبتار كده يقول حدون إن ما من تارك نسمين الرجوع قبلني يجي كهالية إن كورونا فيروس يا كورت جيسة إن شاء الله وحرجي إن ما كو لما نسمين الرجوع لما سو سو عندنا مدرسة عشاء برا كده يبان كيف في إنه إن دقيمة حدون يو إن يو ضد كان كان يا كورونا فيروس كا يصير نسي برا وشنو كل بنا يكون برا وشنو كله إن هاد نسي برا وشنو إن شاء الله سبحانه إلى نوف ذكرتينا إن أما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم أدن السلام يا دمان وحنكو صحافة شغالها وحلو يبانو وسارد ما أنت أو بيشو تهاي بيشو ما أنت تهاي لواتنكي بيشي لبي التمناد أو ديسمبر وحان تريري نوغو بلاومي قبل كسول قبل كل سعانود مقال مدح سعانود سعانود تريرين كاسو أح وسارد أي قوانا سوحر مرنتا عافماتكا goolka ka bacdina wuxuu ku saabsan yahay treeningkaasi wax loo yaqaan covid-19 oo ah xanuunka saameynta ku leh adduunka dhan saf marka ah sida waxaan ku raadayay managementigiisa looga hortagi karo dadku way ka dhareysan yihiin laakiin waxyaalo badan oo ka dhiman baa fiican in la soo hormariyo marka maanta wasaaraduna aad baan uga faa'iidaysanay dadka ka faa'iidaysteena waxa weeye wax loo yaqaano shaqaalaha caafimaadka ama MCH ahaadeen isbitaal ha ahaadeen iftiisin wax kasta ahaadeen waa laga faa'iidaystay si fiican baa looga faa'iidaystay waana loo baahnaa xilli loo baahnaana wuu yimi aad baan uga mahadcelinaa wasaaradda iyo wasaaradda horumarinta ee caafimaadka aad baan uga mahadcelinaa treeninka waa loo baahnaa aad baan uga faa'iidaysanay si wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم maanta 20ka bisha 20aad 2020ka waxaan joognaa magaalada Laascaanood hotel Casuma waxaan u joognaa tababar covid-19 ku saabsan sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ama loo fahansiin lahaa xanuunkan wuxuu yahay ama shaqaalaha caafimaadka ee jooga xarunta covid-19ka gobollada bari iyo goobaha caafimaadka MCH-yada iyo isbitaalada magaalooyinka gobollada bari in la fahansiiyo oo la xasuusiyo xanuunkan siduu fidayo iyo adduunka inuu kusoo noqday oo loo baahan yahay in digtoonidii hore looga haystay mid ka ballaadhan aynu kusii galno ayaan halkan lagu qabanayay marka waa tababar runtii waxaan odhan karaa waa tababar loo baahan yahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa loo baahan yahay gobollada badankana waa laga soo qabtay aad iyo aad baan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hay-addan wadaba ugu mahadcelinayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maxamed axmed jaamac maxamed bidaanshe bidaan media laascaanood